مصطفى عكشر او كلوغ لها علادة كالو سنايد سند كي يوغدن بي يي مغالادة لاس عانود يو غوبل كسول دولد اي توبية او مركان سيوين فرطة ودنها وغا حيسا ان حيسا دانيه اي كقودبتو حدود كا ايا وفتي وسيرا او صودرتي ديگان كعودن لي ما هي سؤالها اي دولد ده هوي دي سي مصطفى عكشر اي علاسيادة كالدوان الا ساري وفتيغان ولا بقو دلب السعودي يوم مستعكشر او دحدا كسو بدلي ايا ديغان كاسي كلاكول ماي ارهما لما فلانا وربحين تينن ايا ينكو فلاقينينا السلسلة دا اسكو حران اهيل هارتي ايو سيوين وقود نحمل ماي مدحوينا ها دولة ديغان كا اتوبيا اي مصطفى عكشر اساق او سيوين وقا قيب قاطي حيسا دي كتاق نايد مغالا دالاس عانو ود مدادا سنت كا سيدا او كالين هويو اها arinsiga iyo wada tashiyada ay galayaan xulufada tani ila wareediyo kalena ay sheegeen inuu dhaqaale xoogan kaga qayb qaatay dirirtii halkaasii ka socotay ee jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo midnimadeeda ka dhanka ahay iyada oo heshiisyada Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya u yaalana ay yihiin in xasiloonida iyo nabadgelyada meel looga soo wada jeesto maadaama oo labada wadan ay daris yihiin iyadoo sidaa tahay waxa si aad u jabiyay heshiiskaasi Mustafa Akhtar oo qayb ka noqday Hiil Harti iyo sidoo oo kale huwanta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool qorshahani ayaa markale soo laba kacleeyay maadaama ay jiraan colaado cusub iyo sidoo oo kale labada deegaan ee oo wadaagta isku dhac u dhaxaya hase yeeshee xiisadu inay xuduudka ka gudubto ayaa dawladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyay farta wadnaha kaga haysay iyadoo si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka socda xuduudka iyo eeriyadiisa iyadoo sidaa tahay Mustafa Akhtar ayaa dawladda dhexe su'aalo ka weydiisay ku aadan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaamadaasi waxana koob ka ahaa ciidamadii layu booliska ee la kala diray maxaa xuduudka ka talaabiyay waa maxay sababta ay ugu sugan yihiin magaalada Buuxoodle maxaa si qorshe kaaga yaala hadii ay xiisadani ka soo gudubto xuduudka maadaama oo deegaamadu ay labada dhinacba degan yihiin مستر عكشر او سؤالها سي جواب قان عيسا دولادا لحي او وايي ايا كنتي ان وفتي حقيقة رادين اللو صادرو ديگان كن وفتي قان او كوبنا او ديال ايا لبا وسير كوحيجين او هير فدرال ايا هير دولة ديگان كلمتلا ايا ايا وحا او تشيت كودو اها ايا ايماتن كودو لبا قضب او كان هريا هاي لبا دا ديگان اي او دو داكتا اه اينا ينبت قليا دو دا كشغيان sida oo kalena ay si erganima ah uga odayayaan oo isu soo dhaweeyaan dibti halkaasii ka dhacday in laga heshiiyo iyagoo siyaasada dawladda Itoobiya ku shaqeynaya doonayaana inana xiisadani xuduudka ka soo gudbin iyo qodobka labaad oo ahaa deegaanka madaxweyne Akhtar in aanay qayb ka ahayn dirirta halkani ka socotay horeeyso iyo dambaysaba waxana ay iska soo xaadiriyeen ugu horeynba deegaanka Codanle oo ay kula kulmeen odayaal iyo guurti ka soo jeeda bariga buro kuwaasi oo xaqiiqadii ay hayeen iyo xogaha halkaasii yeelay farta ka saaray wafdigani ka socday dawladda Itoobiya waxana ay sheegeen in duulaanka Hiil Harti iyo deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne Akhtar ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaamada Buuxoodle iyo furimaha ay isku hor fadhiyaan labada deegaan taasina ay keenayso in ay xiisadani ka gudubto xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliland u dhaxaya hadii aanay faraha kala bixin deegaamadaasi ka soo gudbaya xadka ee waqtigan xaadirka ah u heelinaya huwanta magaalada Laascaano qodobka kale ee nabadgelyada iyo sida oo kale ergada ayay odayaasha bariga burco ku gacan saydeen sida ila wareediyo hoose noo xaqiijiye intaasina waxa ay wararku ku darayaan in boqor buur madow iyo guurti kale oo dabad meeriina ay dabada ka riixayaan qorshaha kani inuu suurto galo hase yeeshee ugu dambeyn hungo ayay kala noqdeen labadii wasiir ku xigeen iyo wafdigii la socday ba deegaanka bariga burco waxana ay dhammaanba ku gacan saydeen odayaashaasi qorshayaashii ay wateen ee uu dabada ka riixayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ila wareediyo kale ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay damacsan tahay ciidan federaal ah inay halkaasi keento oo ilaaliya inaanay xiisadda tani uga soo gudbin xuduudka Soomaaliland hase yeeshee su'aalo badan ayaa dul hoganaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Akhtar oo si weyn qayb uga ahaa isbahaysigii Hiil Harti iyo xiisadii laga aloosay magaalada Laascaano ee muddada sanadka amaraysa.